xiyaala gacmo gildin hoosa loo dhaqaa somalia, haddii xataa wax la samaynayo in si tartiib aha hoos laisugu sheegaa, la yidhaahdaa arrintaa xasaasiyaday leedahay bal saas oo ha loogu talagalo oo hoosa laisugu sheegsheegaa. Maxaa dastuuriyan iyo sharci ahaan waxa waa kelimad ceeb ah wasiirka weliba inuu ummadda soomaaliyeed inta hor istaago hor istaago ayaa waajibka u ka raaligeliyay u yidhaahdo gifka iga dhaca aadan ugu xumaa soomaaliya ha layga raalli ahaado. Maxaa isaga arrimaha inuu qabiil tilmaamo isagoo wasiir ee qaran ah ummaddii inuu u horseedo horumar laga rabo inuu ku soo laabto nasiib daras waxaa ah khayr oo ka gaabsada isagana aanan la hadlin wasiirkiisa ku canaanan kasii nasiib darro badanan madaxweynihii oona wasiirkiisa ku canaanan oona dhehen arrimaha aad qortay ceebay nagu tahay faaxashay nagu tahay ma habboonayn mana habboonayn dalkana kuma habboonayn in kelimad uu toos ah oo u isticmaala xawaadlaha la siiyo. Wuxuu ugu xirinaya xawaadlaha la siiyo siyaasad hadday tahay xataa siyaasadaha hoosa loo dhaqaa banaanka lama soo istaago. Kan waxaa iska lahaa layidhi muwaadin kasta ee hirshabeelle dastuurka waxaa ku qoran muwaadin kasta ee hirshabeelle ee soo buuxiyo baarlamaankana u codeeyaan ayaa iskale alid hadday u codeeyaan baarlamaanka nin u dhashay beesha hintire ama shiidle ee degan shabeellada dhehe waa inay dowladda ku qanacdaa. Hadda marsha waxay ku tusaysaa dowladdu marka aan leeyahay waa nasiib darro waa inuu apologize ka bixiya waxaan u leeyahay kelimadda aan aniga ma akhrin kelimadda ka hooseysaan akhrinoyaa kelimadda ka hooseysaan akhrinaya waxay tahay haddii maanta uu ku guulaysto nin qabiil kale ah gaal jecel ama baadicadde uu ku guulaysto dowladda dhexana si sharci ah wasiirka arrimaha gudaha ay u tiri xawaadle waa inuu noqdaa dowladda dhexe marka ma aqoonsanaysa barkeed waa la jebiyey amarkii warqaddan uu wasiirka qore waa ordinansa ministeriyaale waa xeer wasiir xeer wasiirna waxaa lagu jebin karaa xeer ra-iisul wasaare ama madaxweynaha lagu jebin karaa ama baarlamaana lagu jebin karaa cid kaloo jebin karta lamaarka. Haddii nin gaal jecel uu noqdo waa sharci darro waa xamdi waa sharci darro hadduu nin abgaala noqdo waa sharci darro haddii loo qaatay iyadana waa gafafka otma qof muwaadina xaq u lahaa inuu kaga gaabsado reer hebel ah wasiirkan amray iyadana waxa waa nasiib darro waa aadii nasiib darro u tahay. Midda labaadna hirshabeelle kraiski khilaafkeeda iyo xasarada ka taagan way sii kordhaysaa. Dowladdan waxay ahayda inay biyo ku shubto ma ahayn inay sii bulbuliso ma ahayn inay sii qoriso dabka ma ayna ahayn. Haddii wasiirka arrimaha gudaha uu tegay uu dhinacyadii soo kale dhegeystay ee uu arkay madaxweynihii inuu istaagan yahay postition cad uu taagan yahay ee arrinta uu diidan yahay waxay ahayda in arrintaas laisugu wada yeero waqti la siiyo khilaafka waqti lagu xalliyo ma ahayn go-aan dowlad in la qaato. Marka go-aanka dowlad waxay keentay isla saacada kadib inuu kasoo jawaabo madaxweynaha cusubla oo uu yidhaahdo dowladda warqadii ay qortay iyo go-aankii ay ka istaagtay meesha ay ka istaagtay ma aha sidaas dowladda dhinaca la xigsatay oo uu soo qoro mid kale ka sii adag kana sii qaraar. Taasina marka waxay keentay xasaradii u kacdo. Hadda marka yaad mucaarad iyo muxaafid isku ahood oo is-eryanayo waxaa is-eryanayo dowladdii dhexe daahir shabeelle weyba luntabo dowladdii dhexe iyo cusubla taageerayaashiisa is-eryanayaan. Taana waxay keeni doontaa oo lama huraan ah ha ogaadaana hoggaanka dalka lama huraan ah cusubla inuu fariisan doono beri beledweyne madaxweyne beledweyne uu noqon doono labadii maamul gobol uu sameeyey ee uu buulo burtay iyo beledweyne u kala saaray ee ay degaan beeshiisa marka ayagaa ku qasbeena inuu halkaasi ta tago uu madaxweyne ka noqon doono burburkaasna mas-uuliyaddeeda beri waxaa qaadi doona juxa iyo khayrha qaadi doona ayagana ka jawaabayaan. Weli waxbay u baahan tahay xeerin xeer iyo fandhaal kalama dhicin xal weli waa la gaari karaa haddii dhinaca dowladda uu ka imaanayo. Soddon cashaan u qabanay doorasho ha la keeno ha la soo doorto ma soconayso. Tusaale waa in dunida cilmiga waa la kala qaataa. Nigeria waxay ku bilaabatay 10 Febraal dhowr iyo 10 Febraal ku bilaabatay maantana dhowr iyo 20 Febraal ay mareen dastuurkii oo taagan aan laga tagoyaa la samaysanaya marka waxa marka ay yihiin arrimo bulsho oo ay bulshadu sidaas ay u rabto inay wax u dhacaan dastuurka ayaga ka weyn ayagana ka muhiimsan dadka iskala dastuurka haddii reer hiiraan ku qancaan inay taageeraan cusubla oo ay la fariistaan
oo ay yiraahdaan dowladdeena saan ay ahaanaysaa dowladda dhexale naqsi iyo caayb ku tahay iyaday naqsi iyo caayb beri ku tahay waxayna noqonaysaa beri inay aqoonsadaan dowladda hiiraan iyo dowladda shabeellada dhexe allahu maamul meesha ka soo baxa xalkeedana la gaaro waa hadday wax ka qabasho u baahan tahay haddana fursad ay jirtaa waa in ay madax adeyga inta iska daayaan juxaana uu bixiyaa cudurdaar raali gelin ah dowladduna ay isugu yeertaa inay arrinta ay xaliso